muddo sanad kadib ayaa kulan maanta isku yimaadeen ururka horumarinta dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ay ku yeesheen magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan. Dhalinyarada ururkan ayaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Hiiraan sida Matabaan, Buula Barde, Jallaqsi, Maxaas iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. kulankan muddo saacadaha socda ayaa waxa dhalinyarada uga hadleen waxqabadkooda muddada sanadka oo ururku shaqeynayay. Farax Diir oo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ururka dhalinyarada oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in muddada uu shaqeynayay ururka uu ka qayb qaatay isdhexgalka bulshada iyo ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM isla markaana ka qayb qaateen howlaha la xiriira sugidda amniga isla markaana uu taagan yahay ururku la shaqeynta maamulka dawladda. sidoo kale kulankan ayaa waxa xilka looga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii ururka Muna Xasan Maxamed iyadoo xilkaasi loo doortay Muuse Ibrahim waxaana ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe Cabdiwahaab Abuukar Xasan taasoo ahayd in cod loo qaado gudoomiyaha ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Muna Xasan Maxamed codayn kadib 30 cod ayaa diiday ama 30 cod ayaa mataqaan diiday inay xilka sii hayso afar ka mid ahna waxay gacanta u taageen inay sii joogto halka laba ka midana ay ka aamuseen gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka dhalinyarada inay tahay ama ay u dhacdo doorashadaas cadaalad oo xaq ah Muuse Ibrahim Ahmed inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. sidoo kale Muuse Ibrahim gudoomiye ku-xigeenka cusub oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si wanaagsan ugu shaqeyn doono ururka dhalinyarada bulshada isla markaana uu dadargelinayo in maamulka gobolka iyo laamaha ammaanku ay ka caawiyaan dhinaca arrimaha bulshada. annagoo maanta halkaan isugu nimid dhan maantay kulmadii iyo shirarkii hore loo qaban jiray maanta waxay ugu duwan tahay shantii degmo ee gobolka Hiiraan dhalinyaradii ururka dhalinyarada gobolka maanta waa wada fadhiyaan. taasi horta maanta qiimo oo gaar ah ay xabaarsan tahay. maanta waad arkaysaan halkaas waxa lagu kala baxay waxa waaye qof waliba wuxuu leeyahay macnaha shuruuc dadka hadaysan macnaha meel ay wada joogaan waxa kala reebo waa shuruucdii wixii markii la arkay qofkii shaqo gudu waayay shaqo guduwaantiisii qodobadii loo fiiriyay wixii lagu heshiiyay dad markay macnaha meel dhisanayaan heshiis dhaxmar heshiiskoodii ugu dambeyntii waxa muddo kordhin loo sameeyay hoggaanka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan muddo 2 sano ah maadaama sida ay sheegeen wax wanaagsan ay ka qabteen gobolka. Ibrahim Maxamed Geedi warbaahinta qaranka Beledweyne.